dagaal toos oo kula gala dagaal toos aniga hadda gabadha abtigu u ahay arooskeeda way maadad oo ay jooga be ku bishigaa laakiin waan soo noqonaa kugu imaana waan ku waraar waay taqaanaa dinaar maakala ku saa filka casaqays oo yiri sharma boy ma jirto fanaan gaara xilligan hadda la joogo 10 daqiiqo kaliya ayuu ku sameeyay sida uu sheegay heesti cagadhigo taas oo qaab baranbur loo bedelay laba maalin gudahood ayay heesaasi ku gaartay 1 million ilka casaqays waxa uu sheegay in isaga xitaa uusan gaarin sharma boy xilligan oo uu yahay fanaanka ugu horeeya dhammaan fanaaniinta soomaaliyeed maskax wax urin iyo sidoo kale samaynta codadka heesaha amba laxanka inuu fanaanku aad ugu wanaagsan yahay oo aan la xaqiri karin taalantigiisa ciyaal xamar ayuu sidoo kale farriin cajiiba uu u diray ilka case wuxuu sidoo kale ka hadlay arrinta ku saabsan inuu sharma boy heese la soo qaado welibana uu qayb ka noqdo dadka ka soo horjeeda ciyaal xamar hal arrin ayuu ku sababiyey arrintaas muuqaalkeenna ayaan idin kugu soo gudbi doonaa balse marka hore waxaan kaa codsanayaa inaad akhrisato muuqaalkan saaxiibo badan u gaaro sidoo kale nagu soo biro follow garbagekan si na shargaray muuqaalka oo la wadaag saaxiibadaada kale asaraa baradii la dhaho maanta sharma boy bilaash aad u bursanaysaan ninka nin wax gaara ma laha waa talented weeye ilaahay khibrad buu siiyey heestaada aragteen oo dhan ayada dhan 10 daqiiqo uu ku qoray ninka ka duubaya anigu ahaa ayada dhan 10 daqiiqo uu ku qoray marka sharma boy haddii raab la dhaho qof gaara ma laha hadda idin sheegaya number one weeye adduunka 4-9 heesta qabyaale xagga iska dhiga haddaa qabiil ku nacab tahayna just waqtin baa iska dhuminaysaa because waxaa ka bedelaysaan malaha sharma sharma wax laga bedelaya malaha waa nin ilaahay khibrad siiyey allah subxaana watacaala bese wax ka bedeli karo idinka waqti iyo energin baa iska dhuminaysaan haddaa taageertana adigan bay dan kuu tahay haddaada taageerina adigan bay hadda wax iska goosoo adig inaad adiga naceebkaadan baa dadka tustay inaad wiilkaa yare aad dhali karta aad naceebtahayn baa dadka tustay iyo xumaantaadan baa dadka tustay may waxaa ka bedelaysaan malaha sharma boy haddaa idan leeyahay inta fanaane adduunka la shaqeynaya sharma boy as a rapper wax gaara malaha haddaa idan leeyahay berino idan leeyahay waa nin talante waa nin dhalinyare waa nin qalbi fiican waana wiilkiina weye shanta soomaalinu wax ku yahay wax ilaahay abuurto maanta aad ka bedelaysaanna malaha because talentu ilaahay si allah subxaana watacaala bese wax ka bedeli karo marka sharma boy waxaa laga guuleyso wiilka wiilkiina soo dhaweeye saashale u taageeraysaan u taageera simple is that midda kalena waxaa leeyahay ciyaal xamar waxaa leeyahay jireen waana jecelnahay dadna uma qabna mana necbanin sharma boyna idma necbana wiilkiina weeye laakiin ciyaal xamar waxyaalo badan oo maaragtay oo il gooni lagu fiiriya u baahan hormuudkii dalkaa tihiin shanta soomaali east africa dhinacaad u badateen ka joojiya xamar qabiil ciyaal qabiil ma ahayna qabyaaladda ka daaya caasimadda dalka weeye horay u socday inaa adeer meeshan qabiil qabiil ka laandheeraysan ma jiro qabiil qabiil ka xoog badana ma jiro soomaaliya hadday wax iska qaadi laha horeyba wax iskaa qaadi lahayo qabiil qabiil gumaystaa la arki lahaa marka meeshan waa isoognaa dhammaanteen laakiin tiam kazow shanta soomaali ama xamar ama galmudug ama puntland ama hiiran state ama jubbaland ama gadow ebril isku midun baanaa dhammaanteen ciyaal xamar marka waxaa ciyaalka caasimadaa tihiin ciyaalkii shanta soomaalidaa tihiin dibka joojiya aad maaratay ilka casa qabiil hees buu la qaaday ina adeerkiibu hees la qaaday oo sharma horeba hees baa ula qaaday oo 100 qof oo fanaaniin oo qabiil kalaa hees la qaaday ma hadda ilka casa qabiilaysa noqday nimay calaashan waxaa oga maanta hadaa qof dilan magta idinkaa dhiibaya dili dilan magta idinkaa qaadanaya ma garatee waa aniga saa aaminsanahay waa dadkaas dadka ayaga ee aniga ihaysto dad inaceb ma aha dadlaakiin waa dad carooday waaye waxaan ku dhahay dhegeysa kaas waa dad carooday oo xanaaqay soomaali waxay tiri qof weyn oo xanaaqay xilma gartay dhaan si fiican marka fanaan walbo iyo weriye walbana waan u sheegaya haddaan u sheegayaa qofka hadduu caayo iyo hadduu ammaano labada qof aniga isku mid bay ii yihiin ka icaayay iyo ka iammaanay labaduba walaaladay waaye saxmay baantay because midka hadda icaaya laga yaaba inuu beri idufaaco midka hadda iammaanaya laga yaba inuu beri icaayo marka maanta haddaan kula hadlaa maanta waxaan soo xamaalnay
والله وبالله وطلع هنا انا بنت شيقين يلا هيران سدوا يا راشد تربي الا ونحرست سيف يعني كسعو اهي قفا نو اوه لا كبراني عبسوا كبراني اوه اه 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 واجي ما حستا أني ولا رافي جري سومالي ولا نيروبي أو نازل يقرا جري ما حستا. أنت كمان واجي ما حستا واجي ساكون صوت لابي واجي سان إدريس وحنسو بهس لي رادو موكتا سنكدوديو سنكدوديو ها سومالي وانا هاي سنكدوديو dadaw xidii jireen maxaa adiga ka galay maxaa adiga ka galay maxaa adiga ma lagu raafoya adiga ma saalo ku heelo yaa oo diidnaa walaahi soomaali oo soo dhintay ilka casay soomaali oo soo dhintay walaahi waxa kale ku soo rakaasan waayay aan dhahay heesta south africa aan qaadayay yarka meesha lagu dubay yarka meesha lagu guwayay ina adeerko yar abgaalo daawud oo ha somoog ina adeer u ciyaal barmudu as leheen lagu way meesha lagu guwayay ah walaahi heesta soo maasta walaahi rahim rahim tukanka lagu tukanka si lagu guwayay ma xasta tukanka lagu guwayay waruntiis walaahi heesta markaan qaaday brother markaan qaaday gas wad dadaw waxay dhahay ma taqana ninka lagu guwayay ogaadeen miya maxaa adiga kaaga markii dambeeyta ogaadeen waxa dhahay ninka ogaadeen ba meere بالكور معناها ولي مركز تيلا والله وليها سوماليا جعشان موجود مركز سوماليا كايشة دت كعيتما مثل دت كإهستو دت حلم أها وأم سوماليا ما جعله وحبيا بين هذا قبر بيجرتو أوز أنت جوكتو من الصورة أبعرو طلاقة قبر ما نقول الله في سوق بنتما يا حسوس تقول لا هني واي سفي أنا كل سعداء تيم كازو حسوس تقول لكن قبل سومان إنا تان قرنا قبل كذا ما قرنا جاسو حاس كي يقو قدر مساجد هذا مال سومالي نبع أجرمته ما قبيلة لو أجرمته ماي سومالي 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 إنا وضع على تي حتى تد بدل وحارك أول حمرة تيك توك اللي جهرة مفهمتي ويش كفتن أصلا كفتنه وأنا أنا بنت لأنا لفوا حكفتن واسكو كل سنة أوكي واي لكن أنا هذا هاف مليون أنا هذا أنا هذا إسوفا لو كرسو 300,000 صدق بقوله كون يا الحمر واي يا بين وشين كذا والله تصعب تصعب بينه مركا أنا دمنا يقول جرت مركا تقول كي أنا مركا أنا أنا مش كبح هاي سما إكسنت ولا لها واي ها ها يا ده صورة مسيت تكون جعل واي وفانسكو مركا يا علشان حماته مجرتو ماشي والله وضع ده شيء لكن اسكو ليسن ان ميو ماشي بوري وان ميو اسكو ما يقطع هذا الاسكو ليسن انت عشان وحيرا ليل ايش كذي هذا الكلال كان يوحان ايمان دت كان بحكو مشغول يعني سياسه دي هبلو هبلو مركو حوا لو باهي ان فنك لو مشغول او ليس وريريو وراد انت سياسه دي انا جيدينيسين واكو بهسنتين ادلنا ما لك فين باشا بحكو شي معناته ما قلت هذه هذا السلام لنا السلام نعشلي فيري الكعصو وإنا الصومالي ده أنفهم توان بدنا نوقع الله قفك الرابك يقانو يقفك إن آر إم بي يقانو أما قفك سول ميوزك يقانو قفل بفيري جوتا جير جير تأدونك لكن رابك ونعش نعش كاس وحنج إعلان هذا اللي يرضى يريان صوماليات منان قبيل ملهان إن أخلق أي صفي على الله واحد عيارت فهمان مركي فهمان they will be your side أنا that what I believe that quality ذي أنا ريال تجافي عن رمت أنا دي اللي سكون عو رمت أي ربي كقوه راي مسوما إن فهمان أنا because فيري music مدة كل حجري إن قفل بصاب حد لايك شرم بوي فيري المي يقول دقيستان ويل كي يقول الحمد لله لو تصنوا هذا هذا وحي يقول مام This guy is fucking hot.
dada arka hadda cajalad soo saara saaka waa u qora waxaan ku yiri war xisho nin weyn baa tahay fiyuus baa raadinaysa way balooge nabuu balooge ilkacas waa ninka keliya ee qaabkuu rabo u haysan kara hadduu rabo raabo landere warkiisi kaso fiya wallahi alhamdulillah ay wax gaa hada ya wax gaa chika kan joogano wallahi wallahi bila baa goro imane wax ka diba imane no kamal ma joogta maanad gym ka ada ka baa magaalada galowda ano okay ay brada no ay chika isuu tiktok adiga haysta hays ku soo dhistay dadka aad landere ke shaakir ciise ku yiri ma taa baba aragta oo maray koodaga saa u duugnay niyo shaakir ciise ninka waa taageeraniyo ninka waa geesi niyo yawra shaakir ciise ka soo horay hal legend maanta hada ninkoodaga haysa fiican aan u dhignano ha waan maanta ha waan oga abba ani hada kima safar adii xoga ka hore laakiin maanta la asa wiilkaniyo waad aragtay de Soomaalida ma isku soo baxday waa oga walaal tukaankaagi tukaankiis waxba isku ma jiraano ma hayd dikri ay dhaxaydano waa runtii ha isku soo horjeedaa ninka wiilasha shaaha gadoor raxweynka niyo deris fi ambu waa in uu aha niyo ninka Allah uu naxariisto Allah uu naxariisto waa ninka Allah ah ninkaas niyo walaal geeso niyo taram bi niyo ninka geeso aan niyo nin la jecel yahay ha wiil Soomaaliyeed buu aha marka niyo Allah uu naxariisto walaal magaalada markaas aan